tvga universal marka xigta wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha tahay ee waddanka sida la socoto abaaro xooggan ayaa ka jira oo qaarkood dadka abaaraha ay saameeyay xitaa magaalada muqdisho maalin walba ay soo gaarayaan maxaa idinkaga qorshaysan inaad dadkaasi abaaraha soo barkicinayso inaad wax u qabataa bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsan tahay walaal salmaan saaad og tahayba horta abaaruhu meel aada u adag ay maraayaan dowladduna dadaaladii ugu badnaa ayay ku bixinaysaa saa la socoteed markii ugu horreysayba dee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wuxuu magacaabay ergey u gaar ah arrimaha abaaraha kadibna xukuumaddu ra-iisul wasaarahaasna wuxuu magacaabay golo wasiira oo ka kooban 16 oo ka shaqaynaya muxuu ahaa arrimaha abaaraha ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaanna waad ogtahayo waxaa xukuumadda marsiinay oo dib loo nooleeyey hay-addii maaraynta masiibooyinka sodma oo ka shaqaynaysa sidii dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan abaaruhu ay saameeyeen loogu gurman lahaa runtiina de meel aada u adagay maraysaa hadda xoogihii ugu dambeeyey shirkeena shalay oo abaaraha looga hadlayay waxay noo sheegayeen in 6,900,000 dad gaaraya abaaruhu ay saameeyeen xoolo tiro badanna ay ku dhinteen dad fara badanna ay runtii ku barakaceen oo deegaanadoodii maaragtay ay ka hayaameen marka dabcan xaalad culus waaye oo u baahan in loo istaago loona gurmado dhammaan dadka soomaaliyeed iyo saaxiibada soomaaliya daneeya inay gacan ka geystaan magaalooyinka ugu daranna runtii dee hadda shalay guddiga gurmadka degdega abaaraha ay noo sheegayeen waxaa ka mid a ceel berde waxaa kaloo ka mid a gaalkacyo baydhabo waxaa ka mid a beledweyn waxaa ka mid a buur hakaba magaalooyinka ugu dardaran oo hadda xaaladaha adag ay ka jiraan oo ay maaragtay tahay in gurmad degdega loo gaarsiiyo marka guud ahaan qorshaha dowladda waxaa waaye sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa loona gargaari lahaa waata dhowaan waxaa jirtay hadal buuq badan dhaliyay munaasabad adii lagugu taageeray oo magaalada muqdisho ka dhacday hadal aad ka jeedisay oo siyaasiyiinta koonfur galbeed oo maamulka koonfur galbeed ay aada u dhibsadeen hadalkaasi maxaa ula jeeday horta aad og tahayba aniga de waxaan la hadlayay dadka deegaan doorashadeedii kulan soo dhaweyn ah oo ay i sameeyeen muxuu ahaa waxaan uga hadlaynay dabcan dhibaatooyin ka jira degmada buurakaba oo 12 sano go-doonsan oo maaragtay dee dhinac kasta ay ka fadhiyaan shabaabka sida hadda aan sheegayayna waxay ka mid tahay meelaha runtii aada ay u saameysay abaartu taas oo markaa sababaysa in xitaa la gaarsiin karaynin degmadu ay ogtahayo airboard ma laha wadooyinka galana dee wadana watan muqdisho ka tagta oo baydhabo u socota oo dhex marta magaalada marka magaalada dhinacaas xagga baydhabona waa ka xiran tahay xaggaana way ka xiran tahay airboardna ma laha marka dadka dhiban xitaa si wax loo gaarsiiyey ma laha marka waxaan ka hadlayay culeysada haysta degmadaas sida ay tahay in wax lagu qabto maadaama aniga degmada aan kasoo jeedana waxaan dadka u sheegay in aniga ka shaqsiyan maadaama deegaankii aan matalaayo marka laga soo tago de inaan soomaali guud ahaan matalaayo haddana deegaankaas si gooni ah uu ii saameynayo in degmadaas ay u baahan tahay in garoon loo sameeyo hadda ka hor dhowr sano ka hor bay ahayd mar baan isku daynay adiga oon duruufo dhaqaale markaas jiray waxbaan ka balbilownay waa sii socon kari waayey garoonkaas marka in garoonkaas u baahan yahay in la dhammaystiro si degmadii access oo xitaa gurmadkii iyo maaragtay iyo xitaa inuu amniga ka qayb qaadanayaan aaminsanahay loogu sameyn lahaa sidoo kale muxuu ahaa in maamul doorasho ku yimid degmadu ay yeelato sidii dalka maxaa la dhahaa burburka uga dhacay degmadu qaab magacaabis unbay ay ku yimaadaan muxuu ahaa maamulkeedii marka annagana maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha aan nahay oo dee shaqadeenuba ay tahay maamul daadejinta iyo federaaleynta aan ka shaqeyno in maaragtay aan saan gacan uga geysan lahayn dhammaanteena iskaga kaashan lahayn degmadii inay maamul wanaagsan ay hesho markaa maamul wanaagsan heshana dee dabcan horumarkeedii muxuu ahaa oo dhan baa ku jira oo hadday tahay waxbarashadii hadday tahay caafimaadkii hadday tahay shaqa abuurkii dhallinyarada
محوها أي كت أي كمتها مركز دعمة بورها كمان وقتها يو سومالي ودعمة وقتها لبعضن وقنا وين حتى تاريخها هان ساد وقتها بيدبا بورها كبا تاريخ هان كوين يعني بيدبا هرتاد بورها كبا دعمة هاد تاريخ مركز وحان دتك وش يجي يو وح ساد مركز لا دقي طبعا وكل دوانتها وزيركو هو ذي هذا الكيس هو اللي كم يدينا السياسيين تقارن سيد الشيء يوم كوفر كبر كزوج جدا كعند دويني وحجرة نهارتا وحلي رادو عسنا ماذا بالشدة أما عسنا ماذا شعب كوحلي رادا جرو دتكو أنا وحان كهلا خر مركيني وحواي أنا شخصيا ديار وحان وهاي إن قاعد نكسيو إذا نكون إن كشقيسين بالربا مركا لما أنت نقف ولبو دولدو فدرالك إن الدول قادة على الربا مامل كونفر قلبت إنه دور قاتل ربا أنا جا إنه دور قاتل ربا الشعب كا أو دقمدنه إذن كأهنا إنه دور قاتلين على ربا دور كاسو إن أمنيني سهر مركين الوشة قي إنه أمنيني إلى شتين عدي مركا أو هر مرك دقمدان لبكو أو أدو ركتان إنه هر مرك هذا لبه السنة إنه إسكا قبطان ومركا وأن لها هذي سبب يسوي إن العنصر تديدان ومركتي ومحوها عصميسان لكن ده سيد الله دقي أو كمبرق البيت هل وجود ولا كمبرق البيت كمبرق البيت قف كوني ملها كمبرق البيت أنا له محل رهدا أنا دكان ومحل رهدا اسمه هذي هرمك هذينا ده طبعا ما قرن يسوي هذا قف كوني أو مسياسي كوني هذا أنا يجي حكسن كرو oo dhig karo konfur galbeed la burburinaya ama dagaal lagu soo qaadaya ma jirto qaladna dawa hadalku ma ogtahay waa loo fasiran kara laakiin meel aan ku sheegay konfur galbeed hal weeraro warkaygu kuma jirin hadii cid ay qalad u aragtay oo warka sida aan u sheegay oo ahayd buurka wax ku kooban iyo in la hormariyo si la hormariyana ay tahay talaabooyinka u baahan in la qaado aan ka hadlayna de waan u sheegay oo waxaan ku yiri de waa karal gareenaya dhabaan idii oo waragtay in iyada marka loola jeedo ama de si qaldan ay u fahantay laakiin warku sidaas ma aheyn mana khuseeyo koonfur galbeed guud ahaan waxa uu khuseeyo weyn hadalkaaga ma aheyn dhabaan ma aheyn ka xirir nooc leedin hadda madaxa sare ama maamulka koonfur galbeed guud ahaan wax xirir aan leedin dhabaan xirir fiican aan leenahay dadku ma ogtahay waxaa la raahdaa waxay u haystaan wali in doorasho lagu jiro annaga markii doorasho lagu jiray dabcan waa yaala lagu kala aragtay duwanaa way jirtay maxaa aha marka dad badan baa waxay u joogtaa wali meeshaas oo in doorasho lagu jiro ay u haystaan doorashadii waa laga soo gudbay dalka dowlad ba ka dhalatay maxaa la raahdaa konfur galbeedna qof baa maamula annagana hadda maanta federaalka ayaan joognaa nimba meesha uu joogo ayaana ummadan mas-uuliyad ay kaga saaran tahay inuu ugu shaqeeyo marka maamulka konfur galbeed guud ahaan waa wada shaqeynaa si gaar ah waliba madaxweynahana oo maaragtay waan inaan aada iskaga warqabno oo maaragtay xiriir wanaagsan naga dhexeeya wax badanna ka tashano sidii dadka konfur galbeed iyo deegaanadaas wax loogu qabto ishuugan laftiisa iyo dee hadda markii dad badan oo siyaasiyiin kale oo raba inay siyaabo kale ayagu ay uga faa'iidaystaan buunbuuninayeen anay isaga deewa wada hadalnay oo arrintaasu inuusan sida dadka qaarkiis ay u buunbuuninayaan ay u arkayaan inaan u jirin oo asagana maaragtay laftiisa oo maaragtay arrinta uu arko arrin oo khuseysa horumarka koonfur galbeed qayb ka mid ah maaragtay wax looga hadlayo marka aad buu u fahansan yahay dabcan waxa aan ka hadlayay iyo si fiican buu la socdaa hadalkaas marka aad tirkadii waa wada hadashay waa wada hadalnaa maalmo badan waa hadalnaa dabcan shaki badan dadku waxay ka muujinayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada xiriirkooda taasina waxay ii sheegi kartaa wallaahi ta hadda kulahayo dadku iska wada shakisan yihiino dee doorashooyin maadaama laga soo baxay maxaa dowladda cusub laga filan karaa iyo sidee waa su-aalo la isweydiin karo de meesha iska imaan karta laakiin ma jirto dabcan wasaaradda arrimaha gudaha waxay wasaarad waa wasaarad waxay u tahay ama waa wasaaradda hooyada u ah soomaaliya maxaa la yihahdaa oo haddana waa ogtahay oo annaga si gaar ah
wasaaradan waxay uga shaqeysaa arrimaha arrimaha gudaha federaalenta iyo dib u heshiisiinta. Marka waa wasaarad nabadeed, wasaarad maamul wanaag, wasaarad maxaa la yiraahdaa serviceka ay bixiso loogu talagalay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ay ka faa'iidaystaan. Marka waa meel muhiim u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Annaga marka dee waxa hadda ayna laga filan karo waa wada shaqeyn iyo sidaan maaragtay u wanaajin laheyn xiriirka dhammaan maamul goboleedyada guud ahaan Soomaaliya iyo sidii dowladnimada loo adkeyn lahaa oo maaragtay dowlad adag dalkaanu u yeelan lahaa oo looga qayb qaadan lahaa amniga, looga qayb qaadan lahaa serviceka bulshada la siiyo oo maxaa la yiraahdaa maaragtay noocyadiis kala duwan nidaamka dowligana loo xoojin lahaa maaragtay horena loogu socon lahaa. Hadaan maasta. Hadaan maasta.